hanti dhowraha guud ee Jubbaland mudane Bashiir Maxamed Baahale oo uu heliyay agaasimaha guud ee xafiiska hanti dhowrka Jubbaland mudane Cali Maxamed ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta dawladda hoose ee degmada Kismaayo. Booqashadan maanta ay xafiiska hanti dhowrka ku booqdeen xarunta dawladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxa ay ku saleysnayd u kuragalid ah habka ay u shaqeyso dawladda hoose ee degmada Kismaayo. Hanti dhowraha iyo agaasimaha xafiiska hanti dhowrka ayaa waxaa degmada Kismaayo ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo ku xigeenkiisa. Soo dhaweyn kadib ayaa waxa uu hanti dhowrka kulan gooni-gooni ah la yeeshay gudoomiyaha degmada Kismaayo mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed Faraweyne iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dawladda hoose. Gudoomiye ku xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dawladda hoose mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Maduulow ayaa waxa uu warbixin kooban siiyay hanti dhowraha guud ee Jubbaland habka ay u socoto shaqada dawladda hoose. Maanta bisha tahay 8da bisha koowaad 2022 waxaan soo booqday hanti dhowrka guud ee Jubbaland iyadoo ay noogu socdeen in ay nala xisaabtamaan arkaan waxaan ku hayna dawladda hoose. Sistamka aan u shaqeyno nidaamka maaragtay xisaabaadka iyo waafaqsan sharciga waafaqsan in ay eegaan kadibna wixii maaragtay dee ay ka soo saaraan markaa insha allah sharci ah. Dawladda hoose waa shaqeysaa, waa maaragtay shaqo badan ay qabataa. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdullaahi Faraweyne ayaa hanti dhowraha iyo agaasimaha ku soo dhaweeyay degmada Kismaayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaadaan. Dowladnimaduna waxa weeye hadda waa check and balance weeye. Shaqadiina inaad u timaadaan saaka xafiis ku faraxsanahay. Insha Allahu Tacaala waxaan u baahanahay in la wada shaqeeyo oo sida sharcigu ogol yahay loo shaqeeyo. Waana soo dhaweeynaa xafiiska iyagu iyo la shaqeeyo hantida ummadda la ilaaliyo, shaqal la qabto, dowladnimaduna waa isla xisaabta. Aad baan ugu faraxsanahay anigu, waxaan adag ka shaqeeyay cadaaladda iyo isla xisaabtanka jecel baan. Marka soo dhawaada xafiiska xogayaha ayaa shaqada idinla qabanaya, waa u tagaysaan shaqadiinana ka qabsada. Anagu soo dhaweyn baan diyaar u nahay shaqadiina inaka hor ah sida dastuurku qorayo, sharcigu qorayo, xafiiskaasna la shaqeeya. Hanti dhowraha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Bashiir Maxamed Baahale ayaa ugu mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan iyo warbixinada laga siiyay degmada Kismaayo. Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo booqanay dowladda hoose ee degmada, xafiiskii maayarka, xafiiskii ku-xigeenka, islamarkaana xogayaha dowladda hoose. Runtii waa si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen. Annaguna maanta waxay noo tahay markii ugu horreysay sanadka cusub aan bilowno howlihii hanti dhowrka uu lahaa uu qaban jiray. Maanta waxaa nasiib wanaag nasiib u yeelatay inaan soo booqano dowladda hoose, xafiiska mayorka iyo xafiiska xogayaha. Runtii warbixin aad u qurux badan buu na siiyey. Leyla Cumar Cabdullaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.